gartayada markaanu jeedsano waxaan oo ku dhiibaa dad aan dhexdhexaad ahayn. For example, markii la yidhi guddiga ha laga saaro dadkii shaqaalaha dowladda iyo ahaa, xubno golaha wasiiradaba loo dhiibo ra-iisul wasaaro xukumo iyagaa qaadi noo ahaa. Hadda ra-iisul wasaaruhu meelaha wuxuu ku qorqorayaa ama lagu qoraa doorashadii Soomaaliland ayaa la wareegay markii ay heshiin waayeen guddoomiye Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare Mahdi. Ra-iisul wasaare Mahdi wuu dhinac fadhiyaa golaha wasiirada maanta, way isla fadhiyaan. Golihiisu ka tirsan yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisii wey. Marka yacni dadka wax Cabdi Xaashi u dacwinayo ama garta qaadaya dad dhexdhexaada maaha, marna dad dhexdhexaada ma noqon. Ra-iisul wasaaruhu hadduu xal doonayo, Cabdi Xaashi wuxuu u dhiibay xalal badan ayuu u geeyey oo ku fadhiya heshiis iyo ballanqaadyo. Wax heshiis ah, qowl ra-iisul wasaaruhu qaaday, heshiisyo madashu gaadhay, factis ku fadhiya ayuu u geeyey. Marka oo ay ka mid yihiin sidii uu sheegay ballanqaadyadii ra-iisul wasaaruhu sameeyey 19-kii Juun uu sameeyey, ee ay ka mid ahayd sidii markii hore lagu soo heshiiyey xubnaha xukuumadda dhexhayso oo caadiyan lagu qaybsado 4.5 saas oo kale beelaha iyo lagu qaybsado, inuu qaybtayada uu noo qaybiyo ay ahayd uu yidhi waxba kaasiin maayo. Laakiin waxaan kugu bedelayaa in 8 xubnood oo keli istoortaan hadday ismari waayaanna koocheer loo sameeyo. Qowl ra-iisul wasaare ahayd oo markhaati leh meel walba waa ka sheegnaa. Ra-iisul wasaaruhu waa qofkii executive-kii dalka ugu sarreeyey wey, qowlkiisu waa inuu shaqeeyaa, isagana agtiisa ka shaqeeya. Hadduu agtiisa qowlkiisu ka shaqeyn waayo dee waa mushkilo cadiim wey. Haddii wixii madashu ku heshiisay uu fulin waayo dee waa mushkilo cadiim wey. Marka optioniska uu gudbiyey Cabdi Xaashi waxaa ka mid ah si xal loo gaaro, kow wuxuu yidhi mudane ra-iisul wasaare sidii ay aad igula heshiisay ee markhaatiga lahayd, haddaad xubnihii aad dhexda u haysay waxba naga sii weyday, sidii qowlkaagu ahaa 8 xubnood haysto horte. Markaa kadib waa ogolnahay natiijada ka soo baxda, ilaa haddana saasaan ku taagana. Markii hore waxay ahayd intuu noo qaybiyo 11 waa inay istoortaan, laakiin isagaa yidhi ma qaybinayo, hal dhinac baan siinaya. Markaa xalka labaad kaasu ahaa. Ka saddexaad, guddoomiyuhu wuxuu kale warqaddu u gudbiyey ku qornayd haddaan taa la yeelayn marka dee 17 dhinac tahay markaa doorasho maaha, waxa dhacaya doorasho maaha, waa wax awalba iska dooran wey. Wuxuu guddoomiyuhu soo jeediyey guddoomiyuhu in qolana la siiyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha, qolana la siiyo guddoomiyaha guddiga ayaa ku qorneyd warqadiisi. Nasiib darro waxaa ra-iisul wasaaruhu inaanu ka jawaabaynin waraaqaha guddoomiyuhu u qoro, waa nasiib darro wey runtii. Yacnii qof executive-kii qaranka hogaaminaya oo ninkii labaad ee dalku u soo qoray warqad waan ka jawaabaynin waa wax ku cusub siyaasadda iyo mas-uuliyadda xafiisyada ku cusub, sidii hadda uu professor ku sheegay. Marka runtii inaanu dadka xog siino in arrintani dami weyso, guddoomiyuhu tanaasul kastuu ka sameeyey, wax kasta oo suuragal ah ayuu ka sameeyey, fadhi kasta oo suuragalu ka sameeyey, wax kasta oo ikhtilaafkaasi ku dabayo ayuu u furnaa guddoomiyuhu. Laakiin dhinaca kale oo isku mid ah waa isku mid, waa dad isku mid oo xafiis wada fadhiyo ra-iisul wasaare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisii ah iyo madaxweynihii soo magacaabay ayaa leh annaka maaragtay xeerbeegtina idii ah, hadii wax walba idii ah, oo aan haddana soo jawaabin. Marka mushkuladda hadda guddoomiyuhu caawa wuxuu la wadaagay shacabka Soomaaliyeed ayuu la wadaagay, wax garadka Soomaaliyeed buu la wadaagay, siyaasiyiinta Soomaaliyeed buu la wadaagay.
wuxuu wanaag ku qasbay maadaama ay muddo waxani taagnaayeen in dadku fahmo oo isagu u sheego afkiisa uga sheego ayaa ku qasbay. Waxaan rajaynaynaa in reactionka ka soo noqdaa uu xal u noqdo inuu joojiyo xaqdarada ra-iisul wasaaruhu ku shaqaynaa inuu joojiyo oo bulshada xamar, bulshada soomaaliyeed, siyaasiyiinta soomaaliyeed oo ah maskaxdii soomaaliya halkan ee guddoomiyuhu caawa abiil buu diray bulshada iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka inaanu wax halkaa ka socda isaga xaggiisa aanay ka imaanayn. Uu u furan yahay xal, uu u furan yahay wada hadal, uu u furan yahay tanaasul. Haddii ay dami weyso qayladaasi inaanay ku imaanaynin cabdi xaashi sababtiisa iyo tiimka la jira ee ka imaanaysa dhinaca kale, aad baa u mahadsantahay.